Odayaasha iyo guurtida deegaanka Qurule ee gobolka Soolo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Saxanood ee xarunta gobolka Soolo ayaa waxay tacsiin jireen dad ku dhintay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Gumburka Cagaaro oo ka tirsan gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Odayaashan oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sidoo kale baaq u direen odayaasha deegaanka Burtinle ee gobolkan ay ugu baaqeen in la ilaaliyo lana xoojiyo nabadda islamarkaana wixii khaldamey la saxo. Waa Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal. Waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday Gumburka, annagoo ka xun dhacdada halkaa ka dhacday beesha Garaad Maxamed. Waxaan uga tacsiyadaynana marka ugu horeysa beeshii dhibkaasu gaadhay beesha Cumar Maxamuud, dhammaan ismada iyo uqaal iyo waxgarad iyo qoys baahushaa waanu ka tacsiyadaynaynaa, waanu ka xunnahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay boogodhayo baan Ilaahay ka baryaynaa. Hawshaas waanu ka xunnayna, waan beer ahaan waana ka tacsiyadaynaynaa. Raggaa dhinteena waxaan leenahay way naga wada dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wax laga tashaxadina maaha, dadku nabad ayuu qaatay, nabad buu diyaar u ahaa, nabad buu wada doonayey. Maqaadiibta Ilaahay wixii horada Ilaahay loo maxfuudka ugu qorana cidi baajin mayso. Hawshaas annagoo ka xun waxaanu leenahay ka tacsiyadaynaynana, boqolkiiba boqol la ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay kuna hawl jirnaa hawsha waxqabadkeedii iyo colaadaas dhibkaa dhacay waxa weeye dabintiisa baanu ku jirnaa, diyaarna unahay boqolkiiba boqol. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa waxgaradkii iyo wax dadkii hawsha hore u galay, cid kastaba ha ahaadeen, isma hadday ahayd iyo waxgarad hadday maamul lahaydba, iyadana waan soo dhoweynaynaa. Cid kastoo hawsha wax ka qabanaysa, isku taxallujinaysa, iyo ciddii kaleba, iyadana waan soo dhoweynaynaa. Dhankayaga waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadaynaynaa dhibkaa dhacay ee beesha walaalaha ayaa ku dhacay, annagoo boqolkiiba boqol ka xun waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay raggaas inaga wada dhintay Ilaahay u naxariisto. Hadalkii ay beesha Cumar Maxamuud hawsha kaga jawaabtay qiimaha badnaa ee nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa, iyadana waxa weeye iyadana waan soo dhoweynaynaa hadal nabadgelyushaas. Waxaanu isku waajib nagu ah waxqabadkeedii iyo nabadda sidii loo xakamayn lahaa baanu isku waajibinaynaa. Ilaahay baa nagu waajibiyey, wayna nasaaran tahay. Odayaashana waan salaamayaa, waxgaradkana waan salaamayaa. Cid kastoo hawsha wax ka qabanaysa, ciddii hore u gashay, ciddii kaleba waanu soo dhoweynaynaa. Anigu waa Caaqil Daahir Maxamed Cumar, ka tirsan qoraasha iyo odayaasha beesha Bahar Sameela Saxanood. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadaas halkaa ka dhacday magaalada Gumburka Cagaare, taasoo kadis u dhacday ama lama filaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii ku dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa, qoysaskoodii iyo qaraabadoodii waa uga tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay ahayd wax aan loo tashan oo hadii Ilaahay maayo kadis u dhacay. Intaas waa intaa. Inta kale kolley sabab baa jirta oo hadii Ilaahay maayo wixii iyagoo dhacaya sabab baa jirta. Waxani waxay ahayd markii ugu dambeysay meeshii la dhigay, go'aamaan la gaadhay, go'aamadaas oo Daarood Ismaaciil oo dhan ku leeyahay iyo Meheri. Inta hawshani xanaftani dhacayso ama dadku xaq kala qaadanayo inaan laysu gelin si aan wax u sii kordhin bay ahayd. Xabad joojin baa la sameeyey kolley, sida la ogyahay laba gacan qaad baa ka horreeyay, tan waa tii saddexaad. Ta kale qaynuunkii ahaa inaan laysu gelin afar bilood, waxaanu ka hadlaynay war dadku yuu isu gelin, wax magaratadu ma heshin, way isu ciil qabaan. Arrintaasina kuma aanaan guulaysan, kolley baa wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaanu kale oo aanu baaq u jeedinaynaa dadkii halkaa waxgaradka ahaa iyo ismadii Daarood intii joogtay iyo intii aan jooginba iyo intii kale ku soo biiraysa, arrintaa inay ungutadaan xilla iska saaraan xalkeedu sidaas buu ku jiraa. Ta kale waxa kolley waxaa fiicnaan lahayd haddii dadku wax hore u dhexeeyeen markaana wax cusub yihiin sidii la arki jiray in la kala faydo oo wax magaratada iyo xoolahan isku jira
aan qolada maamulka ay adeel ahayd ma yaban wiilkaana u jeedinayna adeel sida la isugu jeediyo waxa weeye dadkan aqal ma leh aan horu u xuloobay wax balan ba soo kala maray waxba xeerin maayaan nabad qiimaha ma yaqaanin taana waa in yaani dadka aqal galay ama maamulku oo adeel ay meel iska saara oo la kala durkiyo nabad ay qayb ka tahay hadii la isku hoojiyo oo sida iyagu isu calaysan la isku celiyo meel kale ka dilaami kartaa oo dilaad maayo dadku waxa waaye aan ciil qab baa iskaga jira waxa dhalinyarada ee wixii soo maray am garanaysaa iyagu way ma ilaawayaan waa dad maskaxay ku liqaan ma leh aan taana waxaan codsanayna qolada maamulka aan inay xil iska saaraan anagu inta awoodaya ah waxaanu sameeynay 4 bilood inaanu meel kasta maamulada la hadal 9 aqil oo hadii la idmaayo Cumar Maxmuud aanu la hadal isimada aanu gaarsiin aanu arintaasi waxba soo wada war arintu sidii dadii kuma socoto war dadku waa wax ma garato aan arinka hal kala dabaalo ilaahay amarkii de kuma nan guuleysan aan kulli waxna waa dhaceen waana ka xunaayo dadku maanta nabadgelyo u baahna aan caana qabta dabadood la qaad wax aqli u saliima oo aqli u saaxiiba oo dilayd maayo u daacada inay u yimaadaan oo waliba isimadii ogaa xogsakay xadhigabeenimo kii ogaaba fura inay yimaadaan baan aad iyo aad u codsanaynaa xil iska saaran arintuna kulli dayac waa jiraayo dabagal laguma sameyn sidii xoro lagu kala tagay wax qabsoomay iyo waxan qabsoomin lama kaanta roolin iyaduna qayb ay ka tahay arrimahan habacsanaanta ah taana waxaan u leenahay waa in wixii hore la faafad waa in wax laga qabto haderto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa waxaanu tacsiyadeynaynaa dadkii dhintay ilaahay uu naxariisto wixii dhaawacmayna ilaahay uu booga dhado dadka kan waa isku dad laba dad ma kala aha waa dad wada dhashay ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay jannadii farduusa ku waraabiyo dadkii ay ka dhinteenna ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo intaasi waa intaa muddo hadeer 4 bilooda arrintaa waxaanu kaga jiray si ayan taasi u dhicin amarka ilaahay baa iska lahaa cid aanan la hadlin ma jirto buudlaan waanu la hadalay somaliland waa la hadalay kilika shanaad waanu la hadalay cumar maxamuud waanu la hadalay 10 jeeraa lagu noqnoqday gumburka intaa waxaanu lahayn war dadka kan iyo xoolahan hala kala sooco hala kala fogeeyo may dhicin iminkana waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii hawsha daminaya ayaanu diyaar u nahay iyo wax allaale waxay ku hagaagayso diyaar baanu nahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshiina intaa ku ekaato annaga dhinaca iyagana diyaar baanu nahay waxaanu baaq dheer u diraynaa isimadii galay xoore iyo maamulkii iyo wax allaale wixii saaxuubal caqli ah ayaanu baaq u diraynaa hawsha waxaanu jecel lahay in la xakameeyo dadkuna isxakameeyaan odayaashii iyo cugaashii iyo isimadii iyo maamuladii hore u galayna ay ka soo qayb galaan hawsha ay qabtaan si degdega looga hawlgalo taana aad iyo aad baan u jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay hawsha halka ay taagan tahay ha lagu damiyo ilaahay hayna la qabto nabadgelyo iyo wanaag baanu diyaar u nahay wasalaamu calaykum waraxmatullah baarsame waxaanu taxsuu diraynaa dadkii ku dhintay gumburka wixii ku dhaawacmayna waxaanu ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryanaa ilaahay inuu caafimaad siiyo degdeg ah runtii hawshaas aad iyo aad baan uga xunnahay wax magarato ayaa samaysay aad baan uga xunnahay kumaanaan tashan labaanaan socon ximaatadeedana beri baanu ka nahay runtii hawshaas waa howlahaas iska dhacaya oo maxaanku yidhaahdaayey wax magaratada iyo dowlad xoog leh oo aan ka jirin aaga oo maartay dhibaatooyinka dhacaya wax ka qabato aan jirin runtii hawshaas aad iyo aad baan uga xunnahay
waxaan soo dhaweynaynaa hawshaas runtii cid kasta oo diyaar u ah inay gasho ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa anagu shacab baanu nahay, meesha maamulo ayaa jooga dowladda Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya. Iyagaa u xilsaaran nabadgelyada, iyagaa u xilsaaran Buntu iyo Puntland, iyagaa u xilsaaran nabadgelyada, iyagaa laga rabaa dadka shacabka ah wixii dhibaatada kala gaadha inay iyagu maxaan ku raada wax ka qabtaan. Gacanna waanu idinku siinaynaa wixii dhibaataa ee dhacay sidii loo hagaajin lahaa. Anaguna waxaanu diyaar u nahay dhibkaas dhacay wixii aan ka qaban karno awooddayada inaanu wax ka qabanno. Cid kasta oo dhib wadana in meel looga soo wada jeesto. Runtii sida odayaasha ay sheegeen, dhibku markuu soo socdo waa la iska garanayaa. In badan baa haddeer odayaashu ay ku dhex jireen inay labada beelood ama labadii reer ay wax kala gaadheen kala fogeeyaan iyadoo aan weli maarta heshiis dhaba la gaadhin. Runtii maysan suuroobin. Marka insha allahu tacaala hawshaas odayaasha Cumar Maxamuud maaragtay gaalkacyo baaqa nabadeed kasoo diray oo isceshaday, aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Garaad jaamac Garaad Cali laftigiisu shabeesha Bahar Sami. Waxaan tacsiyadaynayaa wixii gumburka ka dhacay, cagaare ka dhacay yaanu tacsiyadaynayaa. Waxaasi wax loo wada tashaday ma ayaan ahayn, wax raali laga loqdayna ma ayaan ahayn, wax raali laga loqdayna ma ahayn, wax loo wada tashadayna ma ahayn. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa kuwan gumburka ku dhintay iyo kuwii hore u dhintayba waa u tacsiyadaynaa, ee hore u dhintayba waa u tacsiyadaynaa aanu. Waxayla tahay wixii dhacay dhice, waa qadar Ilaahay baa iska socota oo si kasto aynu inagu wax xakamayno ma qaban karo. Laakiin runtii dee way soo socotay, waynu arkaynay in hawshaasi imaanaysa, waynu soo soconnay. Dadku isagoo culoobay, isdilay, agooma leh, wax kastaba leh, inaynu isdhex gelinno abaar maahayn. Caana qubtiba dabadood baa la qabtaa, wixii horena waa taagan yihiin, wax dambena way ka daba tageen. Waxaanu aad iyo aad isimadii uga codsanaynaa hore u galay iyo kuwa joogaba iyo kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka Cayn iyo kuwa kastaba waxaanu uga codsanaynaa iyo kuwa Soomaalilandba waxaanu ka codsanaynaa in hawsha aan loo kala hadhin, in laysugu yimaadaa. Hawl weyn baa taal, isimadaanu codsanaynaa boqolkiiba boqol isimadaanu codsanaynaa. Jigjiga iyo Kismaayo iyo meel allaale meeshii Garoowe iyo meel allaale meeshii isimadaasi joogaan waxaanu leenahay waa dadkeennii, waa dadkiinnii, waa dadkaas simada u ahaydeen. Hawsha ayaan loo kala hadhin. Hawshaas intay hore u dayacantay runtii way dayacantay. Wixii simadii jigjiga ka galeen halkaasi go'aan ka gaadheen wax kuba jubalayn wax ka socday ma jiraan, wax allaale wax ka socday ma jiraan, wax dabagal ku sameeyeen ma jiraan.